hawlgalkan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama waxa waday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland kaasi oo xambaarsanaa tallaabooyinka wax looga qabanayo khataraha ka dhasha shilalka baabuurta ee geysta naf iyo maalba. Hawlgalkan oo ah mid muddaba ka socday duleedka koonfurta kontaroolka Boorama ayaa lagu baadhayaa baabuurta badqabkooga si loogu jaro waraaqada caafimaadka ah oo uu baabuurku ku mari doono jidadka kala duwan ee Soomaaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka, maamulka cashuuraha bariga ee degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama ayaa iyagu si wadajir ah ula hadlay darawalada gaadiidka kuna amray inay goostaan warqadda baabuurta ee badqabka caafimaadka baabuurka. Dadka bilaabanka inagu ilaalinayna waa inay baabuurtu maartay caafimaad qabaan oo badqabka baabuurta qaataan. Waa in la ogaadaa inuu baabuurkaasi fayuu yahay caafimaad qabo. Darawalintana darawalku waa inuu liisan leeyahay marka hore. Haddii aanu liisan lahayn, liisan la'aanta waa dambi. Si aan la socono waa 3 bilood xadhiga ugu yar iyo ganaax. Ninka aan liisan lahayn maba kaxayn karo baabuur sideeda bataata ma niman liisan lahayn. Ninka lagu qabto ama shil ku galana waxa weeye waa xadhig. Annaga cashuure berri ahaan sida xeer ku dhigayo waxa weeye gaadhiga bilaa badqabka ah xafiiska badqabka soo marin waxaa ku waajibay ganaax. Maanta wixii ka dambeeya gaadhi kasta oo halkaa lagula kulmo oo bilaa badqab ah waxaa lagu fulinayaa ganaaxa. Hawshaas waa hawl qaran, waan soo dhaweynaynaa, waanan garab taagannahay. Waxaan leenahay maadaama maanta ay bilaabantay, bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa inay u samraan oo gaadhigooga hubiyaan inuu badqabo, inuu qalmo in safar lagu galo marka uu kadibna socdaalka galo. Ama waatin siday suduwaha iyo agaasimuhu ay sheegeen, waxaan ka shaqaynaynaa oon dhammaanteen looba inaan ka wada shaqayno badqabkaaga iyo dhammaanteen badqabkeenna waad arateen inta qof ee maamul bashil nagaga dhibata marka gaarigaaga jeegarayso mata ku xiro mataqaan wuxuu shuruud lagaga baahan yahay ku samee amarkan. Runtii siday suduwaha ayay sheegeen iyo ayaan ku raacsanahay amarka way qabaan ciidamada u qaabilsan hawshaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal kulmiye Maxamed Cismaan, agaasimaha waaxda gaadiidka farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim iyo Siciid Xasan Diiryo oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka ee arrimaha badqabka baabuurta. Wuxuu daaran yahay wareegto sanad ka hor soo baxday oo badqabka baabuurta gaadiidka BBT wareegtadaasi muddo sanada laga taagan yahay. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in gaadhi kasti uu waajib ku yahay inuu soo maro badqabka. Maanta wixii ka dambeeya gaadhi aana badqabka soo marin kontaroolka mari maayo. Annagu wiigiiba waxaan jeegaraynaa haddaan nahay wasaaradda gaadiidka liisamada buugaagta iyo gaadhi aan BBT soo marin iyo speedka. Hawshaasi muddo wiigliya soconaysa. Runtii dhiigbax iyo dhaqaale badan uu ku lumay shilalka gaadiidka iyadoo taa laga duulayo wasaaraddu waxay dadar gelisay la dagaalanka dhammaasha wixii sharci daraa, taasoo ay sababaan shilalka kow qof aan liisan sideen kama gudbiyay barkatrool, qof aan badqab wadina sidoo kale kama gudbiyay barkatrool. Waxaa laga yaabaa in gaadhiga wax yaroo fudud uu dadka u waxyeelayo ama shil uu sababo, taasoo ah in shil ruq yaroo baxday ay intaasi qof disho. Waxa weeyaan barnaamijkana ma aha barnaamij u gaara gobolka Awdal ama magaalada Boorame, waxa weeyaan waa dalka oo dhan buu ka socdaa. Waxa weeyaan hawshan dowlad iyo shacab waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago oo laga wada shaqeeyo. Waayo waxa adduunka ugu qaalisan in la ilaaliyo waa naf. Marka waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysaan gaadhileyda oo aada soo martaan xarumaha badqabka, gaadhiga iska sii hubusaan, ninkii aan liisan lahaynna liisankiisa soo eega. أحمد عيلتري ورباهنتا SBC بورما.